labaatanka juun oo ah maalin loo asteeyey in la xuso qaxootiga adduunka, waxaana caalamka iyo dalalka ay ku badan yihiin qaxootiga iyo barakacyaasha lagu qabtaa munaasabad lagu xusayo maalinka. Asteynta maalinkan ayay qaramada midoobe uga gol lahayd in bulshada iyo madaxda lagu dhiirigeliyo caawinta dadka danta yar, gaar ahaan qaxootiga iyo qoysaska barakacyaasha ah. Xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayo 20 Juun oo ku beegan maalinta qaxootiga adduunka, waxaana madasha munaasabadda ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yiriisow u qaabilsanaa UNHCR ee Soomaaliya, wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, qaar ka mid ah qoysaska barakacyaasha iyo qaxootiga ee ku sugan gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha munaasabadda ka hadlay Maxamed Amiin Cabdullaahi Cusmaan oo ka socday hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, waxa uuna si kooban u faahfaahiyey xaaladda guud qaxootiga Soomaaliyeed. Siba dadka Banaadir ku nool waxay u badan yihiin Yemeniyiin, waxaa soo baxa waxoogaa Zanzibar iyo Tanzaniyaan. Dadka Yemeniinta waxaa la siiyaa waxbarasho iyo caafimaad oo UNHCR aynu u kaalmayso. Dadka ayaga ah waxay dhib u qabaan hoy, shaqo iyo cunno intaba. Sidoo kale wakiilka UNHCR ee Soomaaliya ayaa sheegay in bulshada looga baahan yahay in aysan dhib u arkin qaxootiga, isla markaana loo baahan yahay in loo muujiyo taageero iyo dhiirigelin. Geesta kale, Xamse Saciid Xamza, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya, ayaa tilmaamay in qaxootiga Soomaaliyeed iyo barakacyaasha ay kor u sii dhaafayaan wax ka badan 1 milyan, balse loo baahan yahay, buu yidhi, in si wadajir ah loo caawiyo. Waxaad ka dhawaajiseen wadnaga inay joogaan 3,500. 3,500 waa ka badan yihiin, aasaan aaminsanahay. Waa 2.6 milyan ayaa wadankan ku nool. Sababta waxaad ka reebteen barakacyaasha, barakacyaasha waa nin Soomaali oo wadankiisa qaxooti ku ah. Aan gurigiisa ku noqon karin. Problemkaasna waa problem aniga noo yaalo. Dhowr jeer insha Allah aan ka wada hadalnaa aniga guddoomiye Mariiso, aan rajeyna insha Allah in xal waara loo helo. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yiriisow ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dejiyay qorshe siyaasadeed ee lagu taageeri doono barakacyaasha ku dhaqan gobolka Banaadir si loo horumariyo noloshooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda. Maamulka gobolkan wuxuu soo saaray siyaasad cad oo lagula xisaabtamayo dadkaas iyaga ah iyo hay-adaha caalamiga ah si loo hubiyo in dadkaas barakacyaasha ay helaan nolosha ugu fiican. Waxaa kaloo iyana muhiima inaan quwad ugu downo, jihaadna u galno sidii dadkaas iyaga barakacyaasha qaxootiga ee wax loogu qaban lahaa looguna istaagi lahaa. Far kaliifool ma dhaqdo, waxaan u baahannaa qof kasto anaga naga mid ah inuu kaalintiisa ka qaadso. Maalintan ayaa sanadkan waxa ay ku soo aaday iyadoo loo caalwaayay xaaladaha qulqulka qaxootiga caalamka oo idil. Dalal badan oo caalamka ah, gaar ahaan dalalka Islaamka iyo qaaradda Afrika inteeda saxaraha ka hooseeya, ayaa dadyow badan oo ay ka cararayaan dhibaatooyin raadinaya badbaado iyo nolol wanaagsan. Dad badan ayaa sanadkan oo qura kuna fuwaayay badaha, ayagoo doonaya inay gaaraan qaaradda Yurub si ay shaqooyin, horumar iyo sidoo kale maciishad wanaagsan halkaa uga helaan. In badan oo Yurub galay oo qaxooti ah ayaa xaaladu ku xumaatay oo aan helin noloshii ay ka filayeen meesha ay naftooda halista u soo geliyeen. Xuduudaha ayaa sidoo kale qaxooti fara badan lagu xiray, iyadoo in badan ay meelo dhexe oo aan ahayn halkii ay u soo tacbiyeen ay ku go'doonsan yihiin ilaa xilligan. Dalalka ugu badan ee colaaduhu ka jiraan isla markaana qulqulka qaxootiga ka imaanaya loo caalla yahay ayaa waxaa ka mid ah wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Waxaa iyana soo raaca dalalka Afghanistan, Liibiya iyo Soomaaliya oo ah dalal muslimiin oo in badan ay dhibaatooyin ba'ani ka taagan yihiin. Dalka Yemen ayaa isna waxa uu ka mid yahay wadamada dadkooda ay barakiciyeen colaadaha sokeeya iyo dagaalada halkaa ka taagan. Tirokoob la sameeyey ayaa lagu qiyaasay 86% qaxootiga adduunka ayaa waxa ay ku nool yihiin wadamo uu dhaqaalahoodu liito, waxaana qaramada midoobe ay sheegtay in dowladuhu ay tahay in ay muujiyaan isku duubni si loo waajaho qulqulka muhaajiriinta ee soo badanaya. Cabdiqaadir Maxamed, warbaahinta Istaa, magaalada Muqdisho.